kusoo dhawaada warka galabnimo ee calaamada media fadlan hadaan ku cusubta subscribe saarkum beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamada aad u fara badan oo soo galay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in mucaaradka musharaxiinta ay ciidamada aad u fara badan soo gashteen magaalada muqdisho si ammaankooda ugu ilaaliyaan isla markaasina haddii madaxweyne farmaajo uu boobo halkaasi tallaabo kaga qaado sida ay ogaatay calaamada media waxaa magaalada muqdisho soo galay boqolaal askari kuwaasi oo ka yimid deegaano ku yaala gobollada shabeellada dhexe iyo xaafado ka mid ah magaalada muqdisho ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ay heshay calaamada media ayaa u sheegay in ciidankani ay habeenadii lasoo dhaafay soo galeen muqdisho waxayna degeen ilaa 3 fariisin oo ku yaala waddooyinka magaalada muqdisho qaarkood maleeshiyada soo galay magaalada muqdisho oo aada u hubaysan ayaa la sheegayaa in ay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culculus iyo midka fududba ilaa haddana lama oga cidda ay sida rasmiga ugu amar qaataan qaar ka mid ahay ciidanka oo ilaa iyo 10 gaaraya ayaa talaadadii lagu arkayay dibadbaxyo ka dhacay muqdisho ee dowladda looga soo horjeeda kuwaasi oo dhoolo tus cad u ahaa dowladda federaalka soomaaliya halkaasina dagaal yar uu halkaasi ka dhacay wararka qaar ayaa sheegaya in ay ku yimaadeen dalab dhanka mucaaradka ahi isla markaasina la sheegay in lagu ilaalin doono dhaqaaqyo ay maalmahan muqdisho ka bilaabi doonaan mucaaradka musharaxiinta madaxweynaha u taagan kuwaas oo sheegay in ay u cabsadeen ammaankooda iyo in ay tallaabo kaga qaadaan madaxweyne farmaajo haddii uu boobo doorashada mucaaradka ayaa horey jeneraal indhacadde iyo jeneraal koronto ugu magacaabay inay sugaan amnigooda mana cadda haddii ciidankani ay qayb ka yihiin arrintaasi magaalada muqdisho ayaa u muuqata in ay lugaha la sii gelayso colaad iyo isku dhacyo waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay intaasi ka sii adkaato haddii aan xal deg deg ahi laga gaarin qabashada doorashada si kastaba ha ahaatee ciidamadani ayaa iminka la sheegaya in magaalada muqdisho duleedkeeda iyo qaar badan oo ka tirsan xaafadaha ay degan yihiin isla markaasina diyaar ay u yihiin in la amro oo keliya si kastaba ha ahaatee shacabka magaalada muqdisho ayaa arrintaasi aysan u fiicnayn dhinaca kale shacabka magaalada muqdisho oo cabsi iyo walaac xooggan uu la soo darsay shacabka magaalada muqdisho ayaa aad ugu walaacsan in magaalada ay ka dhacaan rabshado iyo banaanbaxyo sababi kara isku dhacyo ay waxyeello ka soo gaarto dadka shacabka ahi qaar ka mid ah shacabka magaalada muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada muqdisho gaar ahaan banaanbaxyo rabshado wata waxa ay sheegeen shacabka in xilligaani aan loo baahnayn in magaalada laga abuuro qalalaase waxa ayna ugu baaqeen siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradka in shacabka korkooda aysan ku kor dagaalamin ayna raadiyaan xal kale oo nabadeed cabsi xooggan iyo walaac ayaan ka qabnaa in magaalada ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata oo la mid ahi kuwii isniintii ka dhacay muqdisho magaalada diyaar uma ahan xilligaani rabshado iyo dagaal waxaana leenahay ragga ishaya in si kale arrintaani ku xalistaan ayaanan noola horseedin colaad dambe ayuu yidhi oday ka mid ahay dadka magaalada muqdisho magaalada muqdisho ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata oo dowladda looga soo horjeedo waxaana banaanbaxyadani abaabulaya siyaasiyiinta mucaaradka ahi gaar ahaan musharaxiinta ka soo horjeeda madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee warar kale ayaa sheegaya in maamulka gobolka banaadir cumar finish oo abaabulaya banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweyne farmaajo oo qasab ah dadka shacab ahayna lacag loo qaybinayo si ay taageero u muujiyaan madaxweyne farmaajo dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hadlay arrinta kusoo cusboonaatay magaalada muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa si adag uga hadlay xirnaashaha jidadka muqdisho oo saaki lagu waabariistay shacabka ku dhaqan caasimadda kadib markii lagu soo daadiyey ciidamo cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka ku sheegay inay tahay sanadkii labaad oo la xirayo jidadka iyada oo laga hortagayo xuska 17-dii December oo ah markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga wadajir sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamad badan la dhigay goobo kasta oo lagu tuhmayo in lagu qabanayo baroordiiqda dadkii lagu dilay weerarkaasi sida uu hadalka u dhigay waa sanadkii labaad oo shacabka muqdisho waddooyinka laga xiro iyadoo laga hortagayo xuska 17-dii December waxaa ciidan la dhigay goobo kasta oo lagu tuhmayo in xuska lagu qabanayo waddo kastana waa la xiray ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay madaxweyne farmaajo isaga ayaa amray xasuuqa islamarkaasina diidan xusuusta iyo baroordiiqda xuska wuu dhacaya ee madaxweyne shacabka waddooyinka u fur dhinaca kale warar soo baxay ayaa sheegaya in sababta loo xiray waddooyinka ay tahay in la qaban doono dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda soomaaliya sidoo kalena laga cabsi qabo inuu dhaco mid kale oo looga soo horjeedo madaxweynaha
هي الدولة ديسا سيكستوها آهات مغدشا يا وجهيسا حالد أدق إيا دخاخيو سياسة ديت أو دحي الدولة دي فيدرالك إيا هقامي ياش معارض كاهي حق حساسية معارض كا أوكي يا كل كل ميا أحمد مدوبي يدان إسلام مركاسنة خطبة حساسية هالكاس لغا يابا إنه كسو ساران ورر صوبة حيوه هاشي على انسيدة ميديا يا شيء إيسا انت ضبات كسو السعودة أي كلان قار أي مقالة نيروبي كيالان دونان مشرحين تا معارض كا يوم دحوينها جبلان إيو مدحوينها بدلان كلان كاو أحمد حساسية يا وحا انتي سبادان دي رد لغو ساريا حالة سياسة دي دلك قار أهان أرما دورشوين كدلك إلا وريدي لو كل سون يا هاي أيا سيدو كلا شيء يا ان دي نعيا داسي أي سيق قار أهي وغا وضاحد لي دونان دو دكا تاغن لسمها قدية دورشوين كلابو كن daraya in kulanka u dhaxeeya xubnaha midowga musharaxiinta Axmed Madobe iyo Saciid Dani kadib ay dhinacyadaasi shir gaar ah la yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka si ay ugu gudbiyaan tabashadooda ay qabaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa wali soo magacaabin guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleedyadooda iyadoo shuruud ku xiray in marka hore la xaliyo khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo arrinta ciidanka dowladda ee gobolka Gedo si kastaba kulankan ay yeelan doonaan dhinacyada isla markaasina ka dhacaya Nairobi ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay xiriirka u jirtay dowladda Kenya isla markaasina dowladda Kenya ayaa gabi ahaanba mucaaradka ka soo horjeeda filla Soomaaliya ku soo dhaweynayso magaalada Nairobi dhinaca kale safaaradda Soomaaliya ee Nairobi war cusub soo saartay fariin u dirtay Soomaalida safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isu diyaarinaysa in albaabada loo xiro gabi ahaanba waxayna joojisay dhammaan adeegyadii ay u haysay dadka Soomaaliyeed ee dalka dariska ay ku sugan xafiiska wuxuu soo saaray qoraal uu dadka ku ogeysiinayo inay fulinayaan go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaas oo xiriirka diblomaasiyadeed ay ugu jartay Kenya waxaa gabi ahaanba la hakiyay hawlihii ay bulshada u haysay ayaa lagu yiri warbixinta dhammaan dadka Soomaaliyeed ee howlaha looga hayay xafiiska safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa loo sheegay inay soo xaadiraan Khamiista si loogu wareejiyo dokumentiyadooda iyadoo la fulinayo go'aanka dowladda waxaa la hakiyay dhammaan adeegyadii safaaradda bixinaysay qof kasta oo baasaboor dalbaday ama sugayay waxaan ogeysiinaynaa in uu soo doonto ugu dambeyntii maalinta Khamiista ah ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay safaaradda Soomaaliya dalkaasi Kenya Kenya waxaa ku nool Soomaali fara badan oo deegaan ka dhigtay ama ganacsiyo ku leh aadna ayay u samay doontaa arrintani maadaama marin muhiim ahi ay bulshada Soomaaliyeed u ahayd halkaasi dadka Soomaalida ee ku nool Kenya ayaa heli doonin adeegyadii ay ka heli jireen xafiiska safaaradda Soomaalida ee dalkaasi lamana oga inta ay gaari doonto saameynta ay dareemi doonaan shacabka halkaasi ku nool arrinkan wuxuu daba socdaa go'aankii ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jirtay Kenya iyadoo ku eedeysay inay arrinta siyaasadeed ee dalkaasi ay soo faragelinayso gaar ahaan arrinta Jubbaland iyo sidoo kale taageerada musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale Roble oo amar degdeg ahi ka bixiyay galmudug ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in si degdeg ah gacanta loogu soo dhigo dableydii ka dambeysay dilkii saraakiishii ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka xilli uu kulan la qaatay madaxda maamulka galmudug iyo hay'adda amniga maamulkaasi Roble ayaa sheegay in saraakiishii sagaalkii bishaani lagu dilay deegaanka balan balle ee gobolka Galgaduud ay ahaayeen geesiyaal u adeegayay bulshada Soomaaliya isla markaasina ay dileen dad arxan laawayaal ahay oo diidan horumarka socda waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalka ay gacan weyn ka geysan doonto baarista kiiskaasi oo maalmihii u dambeeyay ay wadeen guddi u magacaabay madaxweyne qoorqoor iyo laamaha amniga galmudug si sharciga loo horkeeno dadkii ka dambeeyay falkaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda maamulkaasi isaga oo la kulmay golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta galmudug kala dhexaysa dowladda federaalka horumarka iyo arrimo kale xasaasi ahay